madaxweynaha Pakistan Ashraf Ghani ayaa khamiista ku dhawaaqay inuu dawladdiisu si dhaqsaal ah u sii deyn doonto maxaabiis ay ka xidhay Taliban si uga gacan geysto hanaanka nabadda horseedka ka yahay Mareykanka. Ghani waxa uu sheegay inay si madal wada jir ah ugu marti gelinayaan hanuunta South Korea, Aasiya iyo maxadka Mareykanka ee badda in hore loo sii deeyay 300 oo maxaabiis xag jirin oo Taliban ah. Kooxda Taliban ayaa iyaduna sii deysay 550 maxaabiis oo ku jiray xabsiyada dhulka ay Taliban gacanta ku hayso. Afayeen hadlay kooxda Taliban ayaa ku amaanay Ghani ilaaminta isaga oo ku tilmaamay talaabo horumar wanaagsan oo isla markaana wada hadal u sii xaadheysa bilowga wada hadalada dawladda Afghanistan iyo kooxda Taliban. Ergaga Mareykanka dib u heshiisiinta dawladda Afghanistan oo wada xaajoodka qayb ka ahaa waxna ka sii heshiiska Taliban ayaa amaanay horumarka lagu sameeyay isdhaafsiga maxaabiista isagoo soo dhaweeyay ilaaminta Taliban ahayna diyaar u tahay ka qaybgalka wada hadalada nabadeed. Faysal Cabdullaahi, wararka telefishinka Star Hargeysa.